رمضان wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan waa 3 bisha May sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah dawladda federaalka oo mushaarka ka jaraysa ciidamadii Israa'iil diiday muddo kororsiga taliye ku-xigeenkii Haram Cad iyo ciidankiisa oo ku biiray mucaaradka ergeyga dawladda Qatar oo la kulmay xubno kamid ah midowga musharaxiinta maxay kaga wada hadleen kulankaasi xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaare Roble iyo ekis madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kulan xasaasi ayaa dhaxmaray Roblena waxa uu shir isugu yeeray madax goboleedyada iyo waqtiga uu dhacay shirkaasi oo la iclaamiyay ay dawladda federaalka oo digtay siyaasiyiin dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Muqdisho intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidada share gareeyo loo wadaag saaxiibada kuma haadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii u fidsan dawladda federaalka ayaa mushaarka ka jaraysa ciidamadii iyo saraakiishii diiday muddo kororsiga ilowreedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in dawladda Soomaaliya ay amartay in la joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii Israa'iil ka tirsanaa ciidanka dawladda ee ka mid noqday ciidamada diidan muddo kororsiga isla markaana ka qayb galay dagaaladii ka dhacay Muqdisho xogtan helna ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyay lacagaha ay qaataan ciidanka iyo Israa'iil diidan muddo kororsiga waxaana sababta lagu sheegay inay ku biireen mucaaradka waxa sidoo kale la amray Israa'iil iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo boqolaal ka mid ah ciidamada dawladda ayaa ka soo baxay furmaha dagaalka kuwaas oo ku sugan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho ciidamada ayaa isugu jira laba nooc oo kala ah ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo isugu jira military iyo police oo ka gadooday muddo kororsigii ay ka laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga digeen in laga arguto ciidamadii muddo kororsiga sameeyay inkastoo amarkan ka soo baxay madaxda dawladda haddana ma cadda waxa uu ka yeeli doono ra'iisul wasaare Roble waxaanay tani tusaale u noqon doontaa sida Roble uu u maareeyo xaaladan cakiran iyo awoodda uu leeyahay inuu ku hor yimaado go'aamada qaar oo laga yaabo in si gaar ah ay kaga soo baxaan fila Soomaaliya geesta kale taliye ku-xigeenkii Haram Cad iyo ciidankiisa ayaa ku biiray ciidanka badbaado qaran taliye ku-xigeenkii ciidanka booliska gaarka ah ee Haram Cad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka goostay dawladda federaalka ay ku biireen ciidanka taabacsan mucaaradka ee la baxay badbaado qaran sargaalkan ayaa la sheegay inuu wato ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal waxaana arintani qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku xaqiijiyay xildhibaan Mahad Salaad oo si dhow ula shaqeeya ciidamada mucaaradka Mahad Salaad qoraalkiisa waxa uu ku yiri Captain Muumin oo ah sargaalkii ugu miisaanka cuslaa ciidanka Haram Cad iyo ciidamo uu wato ayaa ku soo biiray ciidanka badbaado qaran dawladda madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka booliska gaarka ee Haram Cad si weyn ugu adeegsan jirtay siyaasiyiinta mucaaradka maadaama ay dawladdu aad ugu kalsoonayd balse hadda waxay ku biirayaan mucaaradka horay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ku biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ee badbaado qaran kuwaas oo aad kaga soo horjeeday qorshihii muddo kororsiga ee Farmaajo waxaa socon waayay qorshihii muddo kororsiga kadib markii gudaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan madaxda muddo xileedkoodu dhamaaday iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn u diidana muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo waxa uu ogolaaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17 September waxaana uu shaaciyay in amniga iyo guud ahaan arrimaha doorashada uu ku wareejiyay ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble balse ciidamada ka gadooday muddo kororsiga wali waxay difaac kaga jiraan gudaha Muqdisho dhanka kale ergeyga dawladda Qatar waxa uu la kulmay xubno ka mid ah midowga musharaxiinta ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar oo Dr. Mudlaq Al-Qahtani ayaa xalay kula kulmay hotelka Digaal ee Muqdisho xubno ka mid ah midowga musharaxiinta xubnaha ka socday golaha midowga musharaxiinta ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwa kale kulankani waxa looga hadlay arrimaha siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ergeyga gaarka ah ee dawladda Qatar ayaa ka dhageystay musharaxiinta uu la kulmay cabasho ka dhan ah dawladda Qatar oo lagu tiriyo in xiriir dhow ay la leedahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday إلى كل شركة أي نوشة إن إرجع دولة قدر وحقيقي مشرحين إن حكومة ديسو أي دحدحات كان نقطنتو أرمها سياسة الصومالية بل سيكون أنت هاي
inay taageero siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa horay waxa uu kulamo la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka waxaana lagu wadaa ka hor intaysan dalka ka anbabixin inay la kulmaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday ee Farmaajo. dhinaca kalena maxay ka wada hadleen Roble iyo Shariif. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaanay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. intii kulankan u socday ra'iisul wasaaraha ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo loo dhan yahay. markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim isagoo sheegay in kulankan diiradda lagu saaray duruufaha oo maanta dalka marayo gaar ahaan xasradihii dhawaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. kulankan waxaa Sheekh Shariif ku wehelinayay musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waxaana uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim inuu ku soo dhamaaday is-afgarad isla markaana mas'uuliyiintan ay isku afgarteen qodobadii ay ka wada hadlayeen. geesta kalena Roble ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa iclaamiyay shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga arinsanayo khilaafka doorashada. afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim ayaa shaaciyay in ra'iisul wasaare Roble uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay kaga soo qayb galaan shirweynaha wada tashiga. ra'iisul wasaaraha ayaa qabsoomida shirkaasi waxa uu mudeeyay 20ka bishan May waxa uu ka dhici doonaa Muqdisho oo mudooyinkii dambe ay ka dhaceen shaqooyin u dhaxeeyay ciidamo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka. shirka golaha wada tashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka muujiyay rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddada badan soo jiitamaya ee ka taagnaa hanaanka doorashada. shirweynaha uu iclaamiyay Roble ayaa waxa uu kundhigiisu noqonaya heshiiskii 17 Sebtembar oo mar kale golaha shacabka ay meel mariyeen in dib loogu noqdo kadib markii uu socon waayay muddo kororsigii hore ay u sameeyeen. si dhaba uma cadda in madaxda dowlad goboleedyadu gaar ahaan kuwa Puntland iyo Jubbaland ay aqbali doonaan shirkan oo iclaamiyay ra'iisul wasaaraha. inkastoo wax badan ay iska bedeleen hanaankii shirarkii hore oo iclaamin jiray madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir isaga oo ku casuumay inay ka soo qayb galaan shirka wada tashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar kaas oo ra'iisul wasaaruhu uu mudeeyay 20ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. ra'iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto isla markaana shirka laga soo wada qayb gali doono. ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horeeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyay. dad badan baa laga yaabaa inay is yiraahdaan maxaa 20ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqso loogu baaqi waayay. waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10kii u dambeeyay oo ay bilaabanayso 10kii u dambeeyay bisha Ramadaan oo runtii xilli aad muhiim u ah dadka islaamka ah. sidoo kale ciidiya imanaysa iyo wadaci marka waxaa la isla gartay in xiriir ama la qashiyo la sameeyay ra'iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20ka. waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qayb gali doono. ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. ugu dambeynna dowladda federaalka ayaa u digtay siyaasiyiin dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Muqdisho. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadala oo ka warbixiyay xaaladda ammaan ee dalka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay guddi gaar oo ka shaqeeya hirgelinta amarkii dhawaan uu siiyay ciidamada isku horfadhiya Muqdisho. Al Cadala ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarkii ra'iisul wasaaraha isagoo kaga digay siyaasiyiintaasi dhaqdhaqaaqyada aanu adeegayn danta guud. wasiirka oo aan carabaabin xubnaha uu eedeynayo ayaa sheegay inay caqabad ku yihiin in ciidamada dib loogu celiyo xeryahooda isagoo sheegay intaas ay u arkaan mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. sidoo kale waxa uu shacabku ugu baaqay in xukuumadda ay ku garab istaagaan in la soo afjaro qalalaasaha laga abuuray Muqdisho isagoo sheegay in caabashada dadka ay dhageysan doonaan.
guud ahaanna waa nageynta saaxiibayaal warka channelka haddii aad ku cusubtahay channelkan kusoo biiro subscribe sare muuqaalka laagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada sheer garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xigeentaan ku kulmi doono nabadgelyo.